shirkan waxaa jiray shirki horreeyey oo annaga dhan aana wada joogin. Markii shirki kan ka horreeyey la qabtay oo inta lagu qabtay oo cabashadii dacwada ahaa, shirkanan bay daba ku qabanay. Waa xanaaqnay oo shirkanan ka xanaaqnay. Laba arrimood waaye marka Soomaalida uwar si fiican u fiirsada. Qabiil kastoo Soomaaliya wuxuu ku dhahayaa laba iyo adeerkooda nahay, afar iyo adeerkooda nahay, annaga xagga marka waxaan ku shirnay hawiye iyo adeerkood, anigoo adeerki ah iyo hawiya xagga ku shiray. Waxaan nidhi war nimankii aan qaraabad ahayn, maxay tahay waxaanoo samarkii miyaa ka dhammaaday, waxaan tacabaanimo ah maxay tahay, hadday cabasho jirto, hadday uu jiro wax maqan, sooma ahayn in annaga nagula bilaabo naloo cabto oo naloo diroo la yidhaha war niman yahow, cabashadaanan qabnaaye wax ma keeni kartaan. Haddaanna keeni karin xaafadi kale oo aan ka cabanaynay aan u dacwoonno, horta soo in dacwada annaga nagula hormaro maahayn. Waxyaalaha na soo dedejiyey oo inaan dhaqso u nimaano oo arrinta loo kala gooyo keentay tiibay ahayd cabashadii intaa ka jeeriseen. Waxaa ilaahay mahadiisa maanta inaan u joogno mahadcelin oo inaan cabasho jirin, labadii arrin oo laga cabanayayna labadiiba hal maalin la xaliyay. Ilaahay mahadiisa waay. Haddii maanta ciddii ay ra-iisul wasaarihiina hayso ha badnaata ama ha yaraatee, weli ra-iisul wasaariyaalka hore hal sanay joogi jireen, kuwii hore maba daahi jirin, kana nasiibkiisuu qabaa ama farsamadii ha sameeyo sembalorsi uu sheegayay oo baasha xalaaleeyo ama intiisa ha barakayste, asagiina waa joogaa. Doorashadiina sidii la rabay oo tanaasulka badnaa la sameeyey yaa lagu heshiiyey. Waxaana jecelnahay haddii ilaahay yidhaaho inuu dalka ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacdo oo heshiis lagu yahay, oon qofnana lagu dulminaynin, qofnana loogu darnaanaynin, qofnana loogu roonaanaynin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb galaan. Waa wixii aan naqaanay oo horey loogu daray, horey loo socday. Marka waxaan jeclahay haddii ilaahay yidhaaho inta dhimanna si wada jir ah oo midnimo leh oo walaalnimo leh inaan ku wada dhammayno oo ay noqoto wax dadka dhan u wada taagan yihiin. Gudoomiyaha dalka sare sirtiga hadduu ilaahay yidhaaho, waxaan jecelnahay labadii aqal heshiiskii guud iyo isqaadashadabay ka mid noqotay islama inay jiri jirin. Annaga insha allahu ayadana farxad kale noo tahay inay labadoodiiba ay heshiiska xalaaleeyaan sabtiga si wada jir ah, kadibna Soomaaliya ay hore u socoto. Aad iyo aada u mahadsantiin. Hal jiro waa qabnaa mahadcelintiina iyo xafladiina. Waxaan rajaynaynaa midii ka weyneyd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.